maantana waaba meeshaad aragteen uu kasii dhacaya, suurtagal ma aha. dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood. halkaa ku qaba xasan sheekh maxamuudow, shalay adaa waxaa lahayd doorashadu waa in la hakiyaa. xasan sheekh maxamuud, shalay adigoo ku hadlayo magaca ragga hadda gadaashaada taagan eed isku beesha tihiin, waxaad lahayd doorashada waa in la hakiyaa. doorashada uu roob la wado waa doorasho boob iyo musuq maasuq ah. aduu ahaa qofkii shalayto ninkan la yidhaahda Rooble markuu doorashada bilaabay, ninkii ka hor imaanaya adigu ahaa, ninkii warqadaha soo saaraya aduu ahaa. ummadda Soomaaliyeedna maanta way arkaysaa aad iyo aad. soo dhawaada dhammaantiin waa idin salaamayaa. waagaaska duqbulo u ahaa Kabloo Faarax walaalkiis, mucow kii ka yaraa Bashiir Balla Mataanayn, xaase gura saaxiibkiis, qarasho diriskiis ku noolow Rawna, girsee kuusa Haajaaba Kaja, lagti macaana Shuuriya Banaan Weyn, shan taabaqab qori, ree nabad iyo nolol gacmaha Ilaahay idinma gooyo. xaraash qaran annagaa u jawaabayno, ummaddana runtaa loo sheego waa la tusi, xabxabad baa loo tusi. siday wax yihiinna ummadda Soomaaliyeed waa loo dareensiin. nimanka maanta hadlayo ee saacadda shirka jaraa'id qabtay waa nimankii xaraash qaran ahaa, waa hal beel bay kasoo wadajeedaan. xasan cali qeyre, sheekh shariif, ninka la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud, ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan cabdishakuur, iyo ninka la yidhaahdo geela, waa hal beel, hal qoys bay kasoo jeedaan. waxayna la qoys yihiin ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. ra-iisul wasaaraha shalayta markuu doorashada bilaabay ee maamulada gobolka ay doorashadu magaranaysaa ay bilaabeen, nimanka ka hor yimid ee idaacadda ka hadlayay ee lahaa doorashadu gebi ahaanba waa in la joojiya warqadaha kusoo qoray, xasan sheekh maxamuud iyo gruubkan hadda daba taagan bay ahaayeen. haddana waxay leeyihiin doorashada waa inuu roob leh bilaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan. soomaaliyow maxaad dareemaysaa? soomaaliyow maxaad fahmaysaa? dhegeysta marka. maxamed xuseen Rooble waa nin jilicsan weyn, waa nin aan karti ragannimo oo uu wax ku maamulo oo go-aan mas-uuliyadeed uu leeyahay uu wax ku meel marin kara maa. dhegeysa dalka, maalin guriga Farmaajo taagan yahay, waa haya yaas, haya haya ayuu leeyahay, war buu u keenayaa. maalinna kuwa mucaaradka u tagayaa markay qeeliyaan war buu u geynayaa. waad arkaysaan geesinimada iyo magaranaysaa iyo warqadaha uu hadda soo saaray waad u jeedaan. dhegeysta marka, mudane maxamed cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, doorashada waa u wareejiyey. wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed baarlamaanka hortiisa. maalintii uu wareejiyey doorashada, madaxweyne maxamed cabdulaahi Farmaajo yaa ugu dambeysay ka hadalkeeda, ka qaybgalkeeda. intaasoo shir oo dhicaysay, madaxweyne maxamed cabdulaahi Farmaajo ma imaan, iskumana dayin inuu imaado. nin mas-uuliyad wareejiyey buu noqday, nin bannaanka ka istaagay eeduu noqday. dhegeysa dalka, ra-iisul wasaare Rooble doorashadiiba gacanta loo geliyey, madaxweynaha filladu iska joogaa iyo xafiiskiisa iyo shaqadii qaran ee dastuur ilaalinta ahayd buu bartaa u fadhiyaa. Rooble doorashadii loo diray ma ogiye wuxuu ku mashquulay gabar Kenya, Jabuuti, waa soo socotay maanta iyo wiyagan iyo bilahan bay ayay timid. doorashadii aqalka sare ah way soo dhammaatay, doorashadii aqalka hoose ayaa bilaabatay. madaxweyne maxamed cabdulaahi Farmaajo comment kama bixin, cidna ma hambalyeen, cidna dood kama u sakeyn. doorasho suga weye dalka ee doorasho ka dhacdo yuu xafiiska filla Soomaaliya u fadhiya. doorashadii uu Rooble waday ee uu daadihinayay waxaa ka hor yimid oo warqado soo saaray oo yidhi doorashada waa la boobayaaye, ha la joojiyo. waa ninkii ee ayaga ku kalsoonaayeen ee madaxweynaha uu ku wareejiyay doorashada, ayay yidhaahdeen doorashadii uu waday Rooble yaa boob iyo musuqmaasuq baa ka socota, way ku kalsoonaan waayeen. dhegeysa dalkaan, Rooble buuqii markay ku badiyeen doorashadii iyo qeylidii iyo magaranaysaa uu ka shaqaysan waaye, wuxuu ku dhaqaaqay qalab ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntamayn.
ومدى الصوماليين اي قبائل ذاك الدوان اي الصومالي قيسيه ذاك الدقن انو عنتمين يكون نقاقي طلابة نقال لي هذا الروبل وعاو سمية ارين دستوري اهان اوادو لهين ارين معناها قدقة دورشوين كي مدح بنانا اني مدح بنانا اندبندنت اي اهادان لغو تلقلي يفرها لقرو قد تدبوحهم نوضي ونبقى معارض كأه مقرنا يميشي كأركيني اي يريهدين فيجي ايو فيجي لقيسة دلك شالي يدرع تانا وحا إذا عدد تاقنا أولها دورشاد وإن لي استاجيا روب لكمك السونين روب لدورشاد وضواباب ونبقى هاد دين دها قدودان دار كيسين ايبو تيني مدحوين وحا عبدالله فرماجة مركو أركي نبقى معارض كأنا دورشاد لقو ذكرين oy dil iyo bob iyo isbaara iyo 1991 baa lagu noqonayaa ku booteenayaan tii keentana ay tahay in ninka lagu wareejiyo si uu kalsoonaadaan raisul wasaarihiina uu arkay nin awood iyo karti iyo geesinimo mas'uul qof mas'uul ah oo wax ku dhaqaajo go'aan adag ku qaata uu san lahayn madaxweynaha hal mar buu hadlay dhageysi dalka reenabadiinul ilaahay baa li baxiyay naga dhigay dalka ina jecleysiyay قبيل كستان كسو جدنا هل قبيل مني سومالي جيس كجيس بين نبضي نقول كسو جدنا هو كان كنا جنوا محمد عبد الله فرماج أيوة سو جوجو أو إنه هذا شيء هين ب مدحوني محمد عبد الله فرماج الله دوران دورا إن شاء الله هدو إلى يرا سومالي وحونا كسم بوق قبتوينا جعشة يا مدحوينها سومالي مركو أركي إن وح مل أسعن نكي دورش الله يجمع ذينا ونن معناها قان قاضن كرا أسنهين مدحونا هالورقات بصوص صار أو نبت كهالليس أو حقيقة نبت أه إيه هدد تاجن كهالليس وصوص صار وحيري مدحونها رئيس الوزراء قرن كصوماليد نن معناه نقاجن كرا دورش هذا ما هو ويك ليدر وي وقف جلع سنوي قف كجلع سنة وعاوي ممل ماريكرو مل ممريكرو قف كجلع سن وحيري مدحونها ما دام نن كنن جلع سن ويهاي وشقدي سقب سنكر oo waxa looga fadhiyay 20 milyan ay sugeyso uusan miiska soo saari karin halay soo yimaado yiri madaxweynaha Soomaaliya fiire halay soo yimaado hala shiro go'aan kale oo kan hadda waan u jeednaa inuu fashilmay go'aan kale oo siyaasadeed hala qaato wax kale ma oran madaxweynaha goorta kuma dhawaaqin waqtiga dhacayso kuma dhawaaqin inuu magaraysay meesha ka dhacayso kuma dhawaaqin ايديو سوجدي و the first time مدو انتي ورجيي دورشادن مركي ورشو مدحوينها كاد لول نمانكي شالي تلاها دورشاد هل جوجيه اي روبلا دورشادا او وضو وامسوغ ماسو كاي يا اذا عدي سو استاقي هاد دايقو حنبر افكا كده ايسا اذا عدي سو استاقي وادعونا يسوح يكوان ليه بوتين ايان رواق ايان اسمو اوغا شالي وحي كوان ليه حتى ما اوغو لما صعودان بلدقي سعد الرحمن عبد الشكور كمانت التاجر كله هلا قرب استاجر رئيس الوزراء هلا قرب استاجر رئيس الوزراء هداينا مرة عدلت كهل ليه وارد دقيسي حدا نوين دقيسين يا دقيشت وح وكهل ليه ولا هدور شذا هلا حكي دقيسو يعني كحد بس عضا كي أن صار صار نصدم كي بشي نوفمبر كاسو حنكو عديني سببتا أديدنا هاي دور شذا يباب كوبي لابتي وحن عديني قد بدأ كليجا يباب إن هبراع لنا عمر سنتاي وضيال جيرين إركل حرية جيرين قدي قبيل أو سن جيرين ما أنت وحن صار صار ني سيد لو سحي كرو وآه إن وضيال شيء دقن كي لجرنا يبغوص دنيشن تها لسوي وعد حاب شو حاس حدنا وحو تاجيها إذا عدى أسقي حاسة شيخ محمد والرجل شل ورقدا هل كان صارنا ذلك إنسان كد جيّ لها رئيس الوزراء وان آمن بحني وان مجرد ساي مسوماس بوضع رجل شل كوه يوي حدنا رئيس الوزراء هي بجرب تاجيه ومدى الصوماليات وين أي أرنت أنا ركتها فرماجو ريسم بو عمسنا ومرك ورئيسي أنتو علك ورجي وهلا ومعناها كهلو أرنتن دور شذا يسعد هبيني يا مالي با نمكا معارض كا نمكا مامول قبل يديا هبيني يا مالي با أيقو مشرحين رجاك قدر تكرسي كان في الصومالي هبيني يا مالي بي عبريان فكر كودا نواقيان أي تمايان وح على وح أي دوران ميريا كشيجين مدحوينها وحبا ما كوم يتجرين سيدي وح ليهين مشيجين ورئيسي مبحين ومركي وهو الرئيسي
markii uu arkay in dalka Soomaaliya doorashadiisi ninka hadda lead gareynaya uu yahay nin jilicsan oo weak leader ah oo aan go'aan iyo tala aan qaadan karin oo hor wax u wadi karin waa markii ugu horeysay madaxweynaha ka hadlay waana ninkii mas-uulka u dhiibtay weeye ee ku wareejiyay doorashada inay dhacdo dhageyso ku wareejiyay weeye ka hadlay oo yiri laba qodob soo jeediyey madaxweynaha amar ma bixin ina ummadda fahantaan doonayna amar ma bixin madaxweynaha wax amar ah oo uu bixiyey haba yaraatee ma jirto taluu soo jeediyey laba qodob oo uu tala ku bixinayo soo jeediyey in ra-iisul wasaarihii uu aaminay uusan macnaha hawshi ka soo bixi karin in doorashadii ummadda soomaaliyeed loo baahan yahay in laga tashado haye xasan baa soo istaagay wuu dhaarnayaa fiiri bal daawo wuxuu ku hadlayay fiiri wal dalkani doorashadiisa waa soconaysaa maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo boqolkiiba boqol inuu biri uu madaxweyne ku noqonaayo isagu waa lagu tartamayaa ma aha iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo labadaasuuna kala doorsiinayaa wuxuu ku leeyahay farmaajo wuxuuna badayaa oo uu magaranaysaa nagu qasbayaa laba arrimooda in doorasho farmaajo uu rabay dhacdo iyo inuu meesha sii joogo warma farmaaja soomaaliya uu adaanku weydiinayaaye xaqa ilaahay baa jecel waxa socdana soomaaliya markhaati baad ka tahay dalka naada iska leh xasan liider buu noo ahaan jiray waan ognahay dhibaatadu dalkan u geystay iyo boobkii u geystay dalkan warma farmaaja doonaya doorashadan iyo waqtigeeda inay dheeraato uu meesha sii joogo mise ayagaa qasbaya inuu farmaajo meesha sii joogo sababto ah dhaqaaqii dhaqaaqaba lugta ku dheganaa warqad soo saaray oo cawanayo lahaa doorashada ha la joojiyo ha la istaajiyo ma farmaaja doorashada faraha kula jiro mise roob leh oo warqadaad aragteen soo saaray oo madaxweynihiisii u xiniya waaweyn jizaar jizaar dhalay weeye roobl mucaaradka inta aflagaadeenaya ee tallaabada uu qaadaba ma garanaysa aflagaadeenaya jawaab ma siiyo walaalayaal walaalayaal madaxweyne maxamed cabdulahi farmaajona markuu tale soo jeediyey ama uu si degan damcaan ula hadlana xiniyaha intaa leeg way ku qaban doonaa habaarka farmaajo roobloo aad iyo aad ma farmaaja doorasho faraha kula jiro hadduu farmaajo doorasho faraha kula jiro goor hor uu qaban lahaa waa laga hor istaaga ninka doorashada haya ee gacanta ku hayana waa rooble siday u dhaqmayaan marka ummadda soomaaliyeed inay fahmaan baa loo baahan yahay madaxweynaha waa markii ugu horreysuu hadlay ee uu warqad soo saaray afarta koonaa laga dhawaaqaya buntland xataa warqad bay soo saartay qoraal bay soo saartay akhri meeshaasa soo saaray ee leedahay shirka nooca deg deg orod ku wada jiro madaxweynaha idinkaa jecel waa rabtaan sidaan annaga madaxweynaheena ugu doonaynaad idinkana u doonaysaan waa markii ugu horreysay oo uu hadlay wey afarta koonaad ka soo dhawaaqdeen wada ordaysaan fiiri ninkaad salay diidanadeen farmaajo awooddu uu leeyahay xasarow fiiri cabdiraxmaanow fiiri dhegeyso awoodda ilaahay uu siiyey iyo burjigu ilaahay siiyey iyo adiga chickenku ilaahay kaa dhigay ee isku levelkaadan ahayn bal fiiri tan u fiiri shalay idaacaddaadaa taagnaa warqad soo saarayo ka hor imaanaya doorashadan in la istaajiyo diiday maanta markuu madaxweynaha arkay adiga qaabkaad u dhaqmaysid kan talada hayana uu yahay mid jilicsan oo aan doorashada wadi karin uu madaxweynaha fikirkiisii iyo taladii madaxweynenimo uu soo jeediyey idaacaddaa taagan tahay ninka la yidhahdo xasan sheekh maxamuudo ninka la yidhahdo cabdiraxmaan oo idaacaddaa taagan tahay maxaad leedahay doorashada waa inay socotahay shalayna doorashada waa in la istaajiyaa doorashada waa in la istaajiyaa dowlad kalaan ku dhawaaqaynaa dowlad kalaan samaynaynaa madal kalaan ku dhawaaqaynaa roblan ka galbisayna dowlad kale doorasho kalaan doorasho ka garab qabanaynaa ninka la yidhaahdo rooble adaa shalay lahaa maanta markuu madaxweynaha fikirkiisii iyo magaranaysaa madaxweynenimadii dastuuriga ahayd uu ku hadlayna adigii baa soo taagan oo xumburaaf kasii deenaya waxaad leedahay doorashada waa inay socotaa waa in looga dambeeya rooble waa looga dambeen dhegeyso haddii maanta la yidhaahdo soomaaliyay bal dhegeysta hadalkan dhegeysta soomaaliyay dadkan inay cawaan yihiin yuu farmaajo ugu talagalay inuu idin tuso nimanka siyaasiyiinta sheeganayo
ee magaraysay qabiilka isku raacay inay awaan yihiin aqoon lahayn dalkan inay dhacaan ay booban macnaha go'aankooda yahay inuu idin tusu ugu talaga wa ku hisalay doorashan ka garab qabanayna qeyr ninka la yiraahdo Roble oranay maanta markuu madaxweynaha hadlayna waa nimanka maanta seefaha intay soo qaateen iyo midiyada ku dhahay Roble Roble doorashada iska leh Roble maanta hore ma taasan ku jirnaa marka aan weydiin Soomaali maxamedey aqligeentaan ka shaqaysiina aan weydiin waxaan ku dirnaa inaan mar walbeeto waxa noocan oo kale ta aan macnaha aan daawano aan weydiin Roble hadii doorashada maanta farmaajo u daayo yira war orod u qabo baashana boobsi farahmiyad ka qaadaysan oo deynaysan oo aad magaraysay ugu ku kalsoonaanaysan shalay idinka laan ku kalsoonahay idinka oranaya dagaal baa dhici iyo doorasho ka garab qabanayna haddana markii madaxweynaha uu arkay ninka inuu weeg yahay oo idinka wixii aad sheegayseen idinka ku sheegay Roble inuu weeg yahay Cabdiraxmaan wadaa yiri Roble waa nin jilicsan nin talada goyn kara ma ah adaa yiri miidiyaha ka yiri Xasan wadaa yiri warqad marqada midowga musharaxiinta ku soo saarteen markuu madaxweynihii idinku raacay uu yiri war ninkan doorashadii loo eegmada ma qaban karana idigii baa idaa soo istaagay ummadii waa yaabanta ummadii Soomaaliyeed farmaajo waa idinku ciyaaray game buu sidii banoonti gamekii buu idinku ciyaaray inaad cawaantiin baa ummadii la tusay inaad siyaasadan Soomaaliyeed ee la rabay in jiilka soo socda lagu wareejiyo adan la qabsan karin baan la tusay doorasho Soomaaliya way ka dhacaysaa madaxweyne hore iyo madaxweyne dambi madaxweyne kale ima inta ay doorasho dalkan ka dhacayso waxa amiirka madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee nabadiina lol sheer gareey gaarsiye beej walba ku tuur subax walba idaa cad taagayeen sakan sakan iyo warqadaha soo saaraya waa the first time muddo 9 bilood oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed warqad soo saaray doorashada fikirkiisa uu kaga hadlayo oo waliba soo jeediyay magaraysay oora u yiri war waxan mucaaradkiiba wiig ku sheegay annaguna kuma kal fiiri Cabdiraxmaan ba BBC da tagnaa oo lahaa idaacadaha tagnaa oo oranayay warkan waa wiig war waa noocan ninta la qaadan kara ma doorashadu waa la boobaya ku hay madaxweynihii markuu indhiindeeyay oo dastuurkiina uu fiiriyey dalka meesha uu marayana xasaasiyadiisa uu fiiriyey ee uu yiri war nimanka mucaaradku waxa ay sheegayaan dhegeysta waxa ay sheegayaan tolo waa runtood oo ninkan aad ku qaldantay Roble la yiraahdo waaba wiig oo warqadii ku soo qoray yiri this is waa leader weak weeyaan oo doorashadii qaban karay Soomaaliya sunni maani rag siyaasadda qusaysa haye ragii lahaa waa weak ba hadda idaacadda taageero ku dhahayo Roble waa in looga dambeeyaa Roble waa in looga dambeeyaa Roble waa inuu doorashada qabtaa 27 December waa in loo yimaada hadii loo imaado uu madaxweynaha maanta faraha ka qaado Soomaaliya aan weydiin miyey faraha ka qaadayaan doorashada qabta ninkan weak ah ninkan jilicsan ee la helow doorashada ha qabtay faraha miyey ka qaadayaan su'aash meesha taala taaswi aadiya sheer garee cadaladan gaarsiye farmaajo dambeydii idin jawaabi maayo annaga idin jawaabeen aadiya sheer garee cadaladan gacmaha ila alla idin ma gooyo beej walbi meelba ku tuura aadiya assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.